qodobka labaad ee ku-xiga waxaa loo yaqaano spark counter. Spark counter, kelmadda spark waxa weeyaan waxa loo yaqaano darada ama damacda, marka yani uu sheegu dharac leeyahay oo dhibilaha bixinayo ayaa spark la yidhaahdaa. Marka kana wuxuu inta badan sameeyaa spark counterku inuu marka uu radiation dareemo inuu u dhow yahay inuu spark sameeyo. Marka inta badanna wuxuu caan ku yahay oo ogaadaaba la yidhaahdaa waxa loo yaqaano alpha radiation iyo beta radiation. Way kan haddaba ugu caansan uguna isticmaalka badan leh ee loo adeegsado radioactivity-ga in lagu ogaado radiationiska iyo nooca radiationiska iyo amount of radiationiska kulba inta ay yihiin waa nooca saddexaad ee loo yaqaano Geiger Müller tube ama loo soo qaato GM tube loo yaqaano. Waa is a very sensitive detector, waa mid aad u dhif. Marka labadii hore waxay ahayeen labada midkoodna ma ogaanayn weda gaamo ogaanayn, laakiin alpha ama se beta midkood buu ogaanay unbuu sheegay ka, laakiin intaba uu sheegaya kan ayaa hadda aadka loogu isticmaalka badan yahay. Waqtiyadii hore marka la yidhahdana waxaa loogu isticmaal badnaa photographic blade-ka waxa loo yaqaano, laakiin kana aad iyo aad uga sensitive-san oo loo yaqaano GM tube ama Geiger Müller tube. Detectors wuxuu ogaadaa marka alpha iyo beta iyo gamma saddexda radiation ee naqaaniba isagu waa uu awoodaa inuu ogaado. Way ka afraad waxa loo yaqaanaa marka maxay waxa loo yaqaanaa kan afraad waxa loo yaqaanaa photographic blade. Photographic blade kan waxa weyn waa kaamiradi, yani waa shay quraarada oo lagu kowgareeyay qoryaha loo yaqaano argentum bromide. Argentum bromide waa shay color sameynaya, dabeedna marka haddii wax uun iftiin uu ku dhaco ama wax yaroo radiation uun ku dhaco blade kaasi uu madoobaanaya. Asalkiisu waxa dhaa colorkiisu waa white. Marka uu any type of yani light ku dhaco ama si any type of radiation uu ku dhaco wuxuu sameynayaa inuu madoobaato, quraarada dayar ay madoobaato. Saa daraaddeed isaga laguma kalsoonaan karo, laskuma halayn karo isagu haddii aduu doono dee light baaba ku dhici caadiya, dabeedna iska madoobaanaysaa. Dabeedna markaa isagu inta badan specific maaha, si general ayuu u sheegay wixii light oo dhanba. Marka intaba uu ogaan karaa alfana uu sheegi karaa, beetana uu sheegi karaa, gaamana uu sheegi karaa, wax kale uu sheegi karaa. All types of radiation include light. Oo light ku jirana uu sheegi karaa. Marka waxa inta badan kan ka yari fariitan nooca loo yaqaano Geiger Müller tube weeye. Intaa waxaan ka baxaynaa haddii la yidhaahdo way badan yihiin baan idhi. Marka hore waxaa kamid a scintillation baa kamid a, waxaa kamid a way badan yihiin, laakiin inta ugu caansan ee familiarka intaasaa inagaga filan, qofkii kalena ee u baahanna uu heli karaa meel kasta way ku jiraan. Way waxay noogu xigi doonaa, waxaan intaa kusoo dhaafnay waxa loo yaqaano detectors of radioactivity ama radioactive detectors-ki, yani waxyaabihii lagu ogaanayay radiationiska iyo nooca yihiin. Waxaa kaloo sheegaynaa raacinaynaa qodob hal cashir unahay noo hadhaa diila yahay waxa loo yaqaano application of radioactivity. Applicationiska ama isticmaalka uu leeyahay ama qaabkee loo isticmaalaya radioactivity-ga, shayga radioactivity-ga la dhaahdo faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, sidoo kale khasaare fara badanna wuu inoo leeyahay. Waxyaaba badan oo nolosheena la-aantii aan la heli karin baa kamid aha, waxyaaba badan oo isagu nolosha dee uu inasteejinayaa kamid a, waxyaabaha inta badan aadka looga isticmaalo waxaa kamid a waxyaabaha loo yaqaano medicalka traceries and diagnosis. Way applicationiskiisa waxaa dhahdaa different radioactivities have different half lives. Inta badan waxaa dhahdaa applicationku wuxuu ku xidhan yahay half life-ka ayuu ku xidhan yahay. Applicationisku half life ay si toosa u xidhan yahay.
oo marka aan leenahay caanaha imika radiation baa lagu sii daayay 6 bilood bay shaqaynayaan. Macnaheedu waxa weeyaan shay radiation halkaa lagu sii daayay caanaha lagu daray half life kiisa ayaa ah 6 bilood. 6 bilood marka radiation waa dhammaanay macnaheedu. Half life ishadan waxaan ku sheegnay waa waqtiga uu kala badh ku noqonayo radiationiski ama uu ku burburay meesha gabaabay. Marka half life ka ayaa weyn sidoo sugan applicationisku. Way, radioisotope can be defined as by measuring its half life. Radioisotope ku lagu qeexi karaa radi iyadoo la cabirayo its half life is. A radioactive element used in a medicine. Radioactive ka loo isticmaalayo daawooyinka should have waa inuu yeeshaa lidi a short half life is. Half life ee gaagaaban oo inuu. Marka daawooyinka anaga sheegayno inta badan inuu isticmaalo waxaa ku jira radiation kaasoo leh a short half life is. Radioactive element with a long half life will maintain radiation kale ama radioactive element kale half life aad ka u dhaadheer with maintain its high level of activity for long time. Waxaa loo adeegsan karaa waxyaabaha yani high level of activity ga for long time period waxa waqti badan jiri karo. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu ogaado waxyaabaha half life oo aad ka u dhaadheer yahay carbon dateka in lagu sameeyo oo lagu ogaado shay waqti hore noola cimrigoogu inta uu jiray kuwaas oo kale loo adeegsanaa. Qodobka kowaad marka application kowaad waxaan dhahnaa medical traces oo macnaheedu tahay in a diagnosis in lagu isticmaalo medical traces waxyaabaha qalabka caafimaadka. Cobalt sixist curyaha loo yaqaano waxau sii daaya inta badan wuxuu caan ku yahay baa gamma radiation kill wuxuu dilaa cancer celliska in radiotherapy iyo isagoo la isticmaalayo jiinka loo yaqaano radiotherapy-ga ayaa waxaa la isticmaalaa in lagu dilo kansarka, kansarka qofka ku dhaca in lagu dilo. Marka kansarku waa nagii sheegayno salka ayaa waxa ku dhacay in structure chemical structure-kiisa khalkhalay dibadna kansarkaas wuxuu qaadaya caabuqa kansarka ayaa ku dhacay dibadna qofkii dee meel halis uba ka dhacay tusaale ahaan aloosha somehow meel adiga halis oo aan la qari karin dibadna waxa la sameynaya radiation baa lagu sii deynaya si halkiisa loogu baabiyo kansarkii loogu dilo. Gamma iyada laftigeeda waxaa loo isticmaalaa sterilization in wax lagu nadiifiyo. Natrium oryaha loo yaqaano 24 marka to detect blood count yani in lagu ogaado dhiigu marka uu guntamo oo kale. Iodine oryaha loo yaqaano to determine si loogu go'aamiyo isagana thyroid glandiska xanuunada ku dhaca qanjirada oo kale in lagu ogaado. Way, qodobka kowaad waa kaas inta badan loo isticmaalo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa tracing underground leakage leaks in a bypass in lagu ogaado radiation-ka iyadoo la isticmaalayo leakage-ka ay sameynayaan ama yani marka uu dilaac ku yimaado bypass-ka dhulka hoostiisa mara. Bypass dhulka hoostiisa mara waxa weeyaan inagu dawadda keenu ma lahan oo inta badan ma isticmaalo laakiin caalamku wadamadan horumarka fiican sameeyey waxaa la isticmaalayaa bypass waaweyn baa la isticmaalayaa. Inaga ma laha qasabada halkaas oo kale soo gali kara laakiin qasabadana amoodka ugu iska kooban yahay. Waxaa la sameynayaa wadan to wadan baa bypass la isaga tallaabinaya ama shidaal ha qaado ama gaas ha qaado ama wax kaleba ha qaaday dibidna markaa distance dheer baa bypass la marinayaa. Bypass-kaas waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu ka dilaaco meelka uu ka dilaacay waa dhulka hoostiisii si loo ogaado. Haddaba waxaa la sameeyaa waxa baybka dhex maraya ama ha noqdo naafto ama ha noqdo shidaal ama ha noqdo gaas ayaa waxaa lagu daraa radiation. Radiation-ka marka lagu daro dabeedna radiation-kaas wuxuu raacaya gaaska. Radiation-kaas wuxuu ka soo bixi meeshii uu dilaac caayiri uu ka sameynay tuumbadaasi ama baybkaasi uu dilaac ka sameeyey ayay waxa sameynaysaa inay ka soo baxdo radiation ka soo baxo. Dabeedna waxaa la dul marinayaa qalab kaayar ayaa la dul marinayaa radiation detection-ka waa giga mullar tube oo ka xagaas giga mullar tube dabeedna waxa sameynaya meesha uu radiation ka dareemo inuu saaran tuumbadaas halkaas oo kale ka dalaasho. Marka saa loo dul mariyo halkan waa dhulkii dulka dushiisa marka saa loo dul mariyo radiation-kiisu halkan ma joogay dusha uu soo baxaya dabeedna waxaa la arkayaa halkan inay tahay halka ka dilaacsan tahay dabeedna markaasaa la banaynaya tuumbadii.
radioactive traces can be added waxa lagu dari karaa to the fluid ka lagu dari karaa fluid ka ama waxa dareeraha halkan maraya macna way where the leak is occur meesha hadaba uu dilaac ka jiro ka dhacay will be shown by increase in the amount rate in the count rate detected ayaa lagu ogaanayaa maxay xaddigii xaddi ka badan baa la ogaanayaa oo radiation inuu meesha ka jiro dibadna waxa la ogaanaya marka halkan inay tahay meesha uu ka dilaacay waxa loo yaqaano beebkaas uu ka dilaacay waayo qodobka u dambeeya cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa isticmaalka saddexaad ee loo isticmaalo radio activity-ga qodobkan waa sterilization waa nadiifin waayadii lagu nadiifinayo sterilization weliba equipment-ka caafimaadka waxaa jira qalabka caafimaadka qaarkood la isticmaalo hal mar wax ka badan iyo qaarkood la isticmaalo hal mar oo one time user saa daraaddeed qalabkii caafimaadka ee hal mar wax ka badan la isticmaalay wuxuu u baahan yahay wax lagu nadiifiyo biyaha iyo taydhu waxaa jira waxyaaba aanay goyn karin baa jira marka waxaa loo baahanaya wax ka sii xeel dheer si loogu nadiifiyo marka waxaa loo yaqaano tusaale ahaan qalabkan sectioniska lagu sameeyo ama qaliinada lagu sameeyo qaarkood baana la tuurin laakiin how sidii haddii qof xanuun qabo lagu qalo kii kale simba lagu gudbi karaa si taasi udhicin waxaa la sameeyaa waxaa la isticmaalayaa radiation baa la isticmaalayaa radiationkaas wuxuu sameynaya inuu dilo waxla wixii bacteria kasoo raacay ama virus kasoo raacay qofkii hore deedna ka dhiga qalabkii qalab nadiifa oo laisku halayn karo way microorganismiska on medical instrument medical instrumentska yani qalabka caafimaadka ay kamid yihiin plastic syringes shiriisada caaga oo kale iyada laftigoogu marka can be killed using strongly ionizing source of radiation qalabkan caafimaadkan isticmaalayno elinoo keena irbadahan iyo waxaan o dhan waxaa lasoo mariyaa marka radiation ionizingkiis uu aada u sareeyo ayaa lasoo mariyaa this is called processkan waxa la dhahaa marka maxay sterilization waa nadiifin this process can be used on medical instrument waxaa lagu isticmaalaa baa la yidhi qalabka caafimaadka while they are still within their package iyagoo weliba ku jira packagekoodii marka halkani waxaan ka arkaynaa shiriij shiriijkaas wuxuu kusii jiraa bac bacda waxa ugu sii jira iminka intaan la isticmaalin ka hor uu ilaalinaya waxaa loo yaqaano waa radiation ayaa ugu jira the lifetime of food can also be increased by irradiation waqtiga cuntada la isticmaalayana waxaa iyana waqti dheer ka dhigi kara iyadoo la isticmaalayo by irradiation marka iyadoo la isticmaalayo maxay waxaa loo yaqaano radiationiski way khulaasatu lqowl cashkeen maanta intaasuu inoogu dhan yahay insha allahu tacaala